madaxweynaha galmudug axmed cabdi kariye qoorqoor oo waanwaan ka dhexwado madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wakaalad ka helay dhinaca madaxweynaha qoorqoor oo kulankii koowaad ee uu la yeeshay musharaxiinta ku midoobay golaha musharaxiinta laga dalbaday in wakaalad uu ka soo qaato dhinaca madaxweynaha iyo fahad yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddiga arrintan ay u saareen musharaxiinta isagoo soo gaarsiiyey inay bilaabaan waanwaanta kadib markii wakaaladaasi uu ka helay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo xogta ayaa sheegaysaa in kulan dhex maray qoorqoor iyo qaar ka mid a musharaxiinta loogu doday qaabka uu noqonayo waanwaanta labada dhinac oo laysku khilaafsan yahay hannaanka doorashada oo ay ugu horreyso guddiyada doorashada oo magacowday xukuumadda arrinta kale culayska leh ee ku soo korortay waanwaanta uu wada qoorqoraya ah in xasan cali kayre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ay mowqif adag ka qaateen in madaxtooyada soomaaliya ay kula shiraan madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kayre ayaa doonaya in meel ka baxsan madaxtooyada ay shir ku yeeshaan madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka isagoo sidoo kale dalbaday in shirkaasi ay goobjoog ahaadaan beesha caalamka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhankiisa waxa uu sheegay in uusan la kulmeyn madaxweyne farmaajo ilaa inta uu ka garaabayo weerarkii dowladda ay ku qaaday cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sannadkii 2017-kii cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa doonaya in sida kayre farmaajo uu ka soo hoydo weerarkaas isla markaana uu cafis dalbado inta koraysana aysan shir isugu imaanayna xalay guriga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu ka degan yahay muqdisho waxaa ku booqday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kariye qoorqoor waxaana qoorqoor uu ku dadaalayaa in cabdiraxmaan cabdishakuur uu fikirkiisa wax badan ka beddelo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa xalay facebookiisa ku soo qoray in qoorqoor uu ku soo booqday gurigiisa isla markaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashada madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo dhankiisa diyaar ayuu u yahay in wadahadal ula yeesho musharaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro ila wareedyo ku dhow midooda musharaxiinta ayaa inoo sheegay in wargelin ay ka heleen fila soomaaliya oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha oo uu ku dalbanayo in ay kulmaan cadaadis saaran awgiis madaxweyne farmaajo waxa uu soo saarayaa qoraal uu ku dalbanayo in madasha musharaxiinta ay la kulmaan ay ka wada hadlaan sida looga gudbi lahaa jawiga cakiran ayuu yidhi ila wareed ka tirsan madasha oo la hadlay warbaahinta musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xooggan oo ka dhashay go-aanadii ay ka soo saareen shirkii muqdisho ay ku yeesheen iyo midka beesha caalamka ay hogaamisay in madaxweynaha soomaaliya uu dalbado kulamo uu la yeesho mucaaradka geesta kalena xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaan wax kulan yeelan 18-kii cishe ugu dambeeyey iyadoo dalku u marayo wakhtiga kala guurka sida la xasuustay xildhibaanadu waxay si aqlabiyeedla u ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble 24-tii Oktoobar iyadoo fadhigaasi guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uu ka sheegay inaysan jirin wakhti ay fasax dheer ku qaataan guddoomiyaha waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan kalfadhiga 7aad sidaa darteed si dhaqso ah loo furi doono kalfadhiga 8aad 26-kii Oktoobar ayuu guddoomiyaha ka dhawaajiyey inuu furmay kalfadhiga 8aad iyadoo loo baahan yahay inay dhammaystiraan howlo badan oo horyaalla maadaama aysan isku dhigmin wakhtiga u haray iyo waxyaabaha laga doonayo guddoomiye mursal waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in isbuucii 3 maalmood ay kulmi doonaan si loo dardargeliyo howlaha horyaalla baarlamaanka muddo xileedkiisa sii dhammaanayo haddaba maxaa qabsaday wixii ka dambeeyey bartamihii nofembar wixii ka dambeeyey 16-kii Nofembar waxaa gaaba isku yimid kulamadii xildhibaanada baarlamaanka gaar ahaan laanta xeer dejinta mana qabsoomin wax fadhi guuda xildhibaanada baarlamaanka waxay ku milmeen ololaha doorashada iyo xiisadaha ka jira dalka iyaga u kala qaybsamay khaanadaha doorarka ee iska soo kala horjeeda waxaanay qudhoodu ku jiraan xusul duub ku saabsan sidii ay kuraastooda ugu soo laaban lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa cabdiweli muuday waxay 23-kii Nofembar ka qayb galeen shir u socday musharaxiinta mucaaradka tii ay jirto in kulamo goongooniya musharaxiinta ay kula yeesheen goobo kala gedisan waxaa la fahamsan yahay in ololaha doorashada uu saameyn ku yeeshay qabsoomidda kulamada u haray golaha shacabka dhinaca kale shidaalka soomaaliya ayaa lagu iibinayaa dalka turkiga wasiirka batroolka xukuumadda soomaaliya cabdirashiid axmed maamulaha hay-adda batroolka soomaaliya ibraahin xuseen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka maxamed cabdi xaashi carabey ayaa hadda ku sugan magaalada istanbuul ee dalka turkiga halkaas ay u joogaan saxiixidda heshiisi cusub oo lagu iibinayo xirmooyin ka tirsan shidaalka soomaaliya
ilaa wareedda lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta ay dalka Turkiga u joogan in heshiisii qarsoodi ah ay la saxiixdan shirkadda Liberty Petroleum State of Arizona Company oo ka diiwaan gashan dalka Mareykanka. Heshiiskan ayaa la filayaa in shirkaddan loogu saxiixo xirmooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya, iyadoo taas beddelkeed ay dowladda Soomaaliya helayso malaayiin dollar. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiskan ay wax ka og yihiin madaxda dowladda federaalka oo xilligan si weyn ugu baahan dhaqaale maadaama ay ku soo wajahantahay doorasho iyo loolan siyaasadeed oo adag. Shirkadda Petroleum Liberty waa shirkad saliid iyo tamar oo fadhigeedu yahay Mareykanka, waxaana qiyaastii 5 sano ka hor dalka Liberia la gashay heshiis dhigayay in la siiyo 4 xirmo si shidaal ay kaga baarto. Waxaana heshiiskaasi kadib dalka Liberia ka dilaacay cudurka Ebola, kaasoo bishii December 2014 dalkaasi ku dilay ugu yaraan 3,290 ruuxa, iyadoo uu jiro tuhun badan oo la xiriira shirkaddan iyo cudurka Ebola. Wasaaradda Petroleumka Soomaaliya waxay Turkiga u dooratay inay ka dhigto goob lagu saxiixayo heshiiskan maadaama Soomaalida ay jecel yihiin dadka iyo dowladda Turkiga. Intaasi waxaa sii dheer, si loo qanciyo dadka Soomaaliyeed, shirkadda Liberty waxay iskaashi la yeelatay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya oo muddo xileedkeeda 4 sano ahaa ceeda suurka uu gabagaba yahay ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato xilligan kooban ee ugu haray, iyadoo dalka uu isku diyaarinayo doorasho. Heshiiska ay wasaaraddu doonayso inay saxiixdo ayaa waxay ku helaysaa dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa $2 million Mareykanka halkii xirmo. Waxaana wararku ay sheegayaan in xirmooyinka shidaal ee shirkadda la siinayo laga dhacay shirkadda Som Oil. Dhinaca kale, baarlamaanka dowladda Kenya ayaa ka dooday khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xubnuhu ay ka doodeen siday u arkaan xiriirka xumaaday ee labada dal, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay jeediyeen khudbado aad u saameyn badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan u yeeratay safiirkeeda Nairobi, iyadoo kii Kenya dalkiisa wadatashi ugu dirtay. Waxaanay Soomaaliya ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, isla markaana ay fashilinayso heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray doorashada. Dhowr xildhibaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaarkood ay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday diblomaasiyad qaar iska tuurnima, isla markaana aysan Kenya ku dhaqaaqin faragelinta ka dhacday arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Katuu Ole Matiito oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Kenya u qaabilsan gaashaan dhigay arrimaha dibadda ayaa ka hadlay 3 qodob oo ku saabsan xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan uu yiri, mudane guddoomiye, waa nasiib darro in arrimahan muhiimka ah la soo hadal qaadayo maalintii ugu dambeysay kalfadhigan. Ilaa haatan ma jiro waxa xiriirka rasmiga ah afka diblomaasiyadeed loogu yeeraa nood verbal oo ka yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayso danjiraha Kenya u fadhiya Muqdisho in uu Nairobi u tago wadatashi dheeraada. Tan labaad, tallaabada la sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday waa wax lagu xumaado, maadaama lagu saleeyay sheegasho iyo eedeen aan la caddayn karin oo ah in iyagu ay sheegteen in Kenya ay faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, eedahaasina lama caddaynayo, yiri gudoomiyaha. Tan saddexaad, waxa uu ku sheegay, waxaan doonayaa inaan dhaho dowladda Kenya way ixtiraamtaa oo ay ku dhaqantaa mabaadiida lama dhaafaanka ah ee diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo aayad ka tashiga. Madax bannaanida siyaasadeed iyo dhowrsanaanta dhulka wadamada oo dhan, gaar ahaan kuwa Afrika, waxaan doonayaa inaan iraahdo xiriir diblomaasiyadeed oo fiican ayaa Soomaaliya inagala dhexeeya, sidaas ayuunu ahaan doonaa, ayuu yiri xildhibaan Kituu Ole Matiito oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa yiri, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha, intaan dhagaysanayay waxa uu ku celceliyey oo uu aqriyey keliya warbixintii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya markii safiirada loo yeeray. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo labada dal mideynaya oo ka badan waxa kala qaybinaya. Marka guddoomiye, waxaan doonayaa in aan guddoomiye Katuu kaga mahadnaqo jawaabta waafiga ah ee uu bixiyey. Xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo laga soo doorto Nood Mandheera ayaa isna yiri, codsiga aan u jeedinayno dowladdeenna waa inay lama huraan tahay in arrintan sida ugu dhaqsi ah badan loo furdoomiyo, sababtoo ah waxaa jira ganacsi aan la leenahay iyo dad dalkaas kale ka yimaada oo waddankan maalgashada. Maadaamaan ka mid nahay guddiga guddoomiyahoodu hadlay, waxaan doonayaa inaan iraahdo waxaan u baahanahay inaan u xaqiijinno dalkeenna iyo Soomaaliya inay labaduba ahaadaan laba dal oo saaxiib ah oo barwaaqaysan.
dhinac kalena Puntland ayaa qorsheynaysa inay xirto xulbanadii xasanada laga qaaday xulbanada baarlamaanka Puntland ayaa kulanay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi waxay xasanada ka qaadan ilaa 8 mudane ku tirsan baarlamaanka Puntland kadib eedeymo culus oo loo jeediyay kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxa ka qayb galay xirlaliyaha guud ee Puntland kaasoo golaha wakiilada koor aqriyay eedeymaha ka dhanka xulbanada xasanada lagana noqday waxana kamid ah eedeymaha loo jeediyay falal ka dhana jabinta xeer hoosaadka iyo anshaxa baarlamaanka maamulkaasi kadib markii xasanada shalay laga qaaday xulbanada 8da ayaa waxa uu xirlaliyaha guud ee Puntland ku dhawaaqay inaysan ka bixi karin magaalada Garoowe ilaa inta laga horgeynayo xubnahaasi maxkamadda sare ee maamulkaasi sidoo kale waxa uu xirrallihu sheegay inay xadidaan dhaqdhaqaaqyada umudanayaashaas isla markaana ay gacan ku heyntooda la wareegayaan ciidamada amniga Puntland kor inta aan la horgeyn maxkamadda maamulka Puntland ayaa qorsheynaya in 8 xildhibaan oo si weyn kaga soo horjeeda gudoonka baarlamaanka lagu xukumo xabsi guri sida siyaasiin horeba loo geliyay xabsi gurigaasi xildhibaanada xasanada lagala noqday ayaa waxa loo heystaa inay maalintii Isniinta ay suurta ku sameeyaan kulan uu wasiirka qorsheynta Puntland ku hortagi lahaa golaha wakiilada waxa kale oo eedeymaha loo heysto kamida 8 xubnood inay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta iyo karaamada golaha wakiilada Puntland sidoo kale ay sameeyeen carqaladeyn ka dhana howl maalmeedka shaqo ee golahaasi iyagoo aflagaadeen u geystay gudoomiyaha iyo xubnaha kale ee golaha sida uu sheegay xeerlaliyaha guudo xildhibaanada xasanada lagala noqday ayaa kale ah maxamuud axmed caalim muuse saciid xasan oo jijibsi loo yaqaan suleymaan faarax ciise cabdiqani abshir suraato Abdirahmaan Diiriya Carab, Abdirahmaan Maxamuud Maxamed oo dhowr loo yaqaan Cabdicasiis Salaad Gacamey iyo Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed. Ugu dambeenna xog ayaa laga helay sida uu dhacay weerarkii shabaab ay ku dileen sargaal ka tirsanaa CIA-da Mareykanka. Sargaal ka tirsanaa hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da oo bishii hore bartamaha lagu dilay Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay faahfaahin dheer oo la xiriira qaabka loo dilay sargaalkaasi. Sargaalka la dilay ayaa waxa uu ka tirsanaa qaybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA-da, waxa kale oo horey kuga soo tirsanaan jiray ciidamada xulka Mareykanka ee loo yaqaan SEAL Team 6. Sida uu baahiyay wargeyska The Guardian, sargaalkan ayaa la dilay xilli uu ku jiray howlgal ka dhana sargaalka tirsan shabaab oo lagu tuhmayay inuu mas'uul ka ahaa weerarkii lagu dilay askar Mareykan ah oo sanadkii hore ka dhacay Kenya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in howlgalka uu ku geeriyooday sargaalka Mareykanka ah ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamo gaar ah oo isku dhafan kuwaas oo isugu jiray Soomaali iyo Mareykan. Weerarka lagu qaarijay sargaalka Mareykanka ah ee magaciisa la qariyay ayaa ka dhacay deegaanka Gendarshe oo ah tuulo xeebeed 30 mayl dhanka koonfur galbeed ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaalyahanada shabaab ayaa ku guuleystay inay xilli habeen ah 6 bishii Noofembar ee sanadkan ay meena ku qorxiyaan gaari ay saarnaayeen ciidamadaas kaasoo ay ku nafwaayeen sargaalka ka tirsanaa CIA-da Mareykanka iyo saraakiil kale oo Soomaali ah. Sidoo kale waxa uu sargaalku sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii la helay macluumaad sheegaya in 3 saraakiil sarsare oo ka tirsan shabaab ay habeenkaasi ku sugan yihiin deegaanka Gendarshe ee duuletka Marka. Waxa ka mid ah saraakiisha sida uu sheegay sargaalka la hadlay The Guardian Cabdullaahi Cismaan Maxamed oo ah khabiir sameeya waxyaabaha qarxa, sidoo kale la rumaysan yahay inuu mas'uul ka ahaa qaraxyo badan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya kuwaasoo galaaftay nolosha boqolaal rayida. Maxamed oo sidoo kale loo garan ogaa Injineer Ismaaciil ayaa dhawaan dowladda Mareykanka waxay ku dartay liiska waxa loogu yeero argagixisada caalamiga ah iyadoo si gaar ah looga xayirayo wixii hanti ah ee uu ku lahaan karo gobollada Mareykanka isla markaana laga mamnuucayo dadka Mareykanka inay wax ganacsiya la yeeshaan ninkaasi. CIA-da Mareykanka ayaa inta badan Soomaaliya ka fulisa howlgallo qarsoodi ah oo badankood lagu fuliyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee droneska oo duqeyma la beegsada hogaamiyaasha kooxda Shabaab.